dhowr sida aynu wada ognahay ama la soconno warbaahintuna ay soo qortay ama hay-adaha qaabilsani waxaa dalka Itoobiya ka socda dagaalo sanadkii lasoo dhaafay sidaan wada ognahay. Waxaa soo baxay go-aan dadkii Norway marka diidmada kaba dambaysta ah ay ka gaadho ay ku celin jirtay waddanka inay joojisay si ku meel gaadha. Arrinka kajaalid ahaan maxaad ka ogtiin? Cabdishaaq, waa mahadsan tahay dadkan ka yimaaday Somali State ama si guud ee deegaanka uga yimaaday. Markii horeba waxay kasoo carareen nabadgelyo darre ahayd, hase ahaatee dowladda Norway oo markii ay codsiyadoodii sharci raadin tahay markay feeriyeen ku qanci waayey iyay dadkanu sharci la'aan ku noqdeen. Marar badanna dowladda Norway waxaan isku dayna inaan kala hadalo dadkan la celinayo abnigoodu inuusan sax ahayn haddii lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen oo awal horeba ay ammaan darro uga yimaadeen. Saddexdii sana hadda u dambeysay isbeddelku ka dhacay Itoobiya waxay u arkaysay inay jirto nabadgelyo dadka lagu celin karo. Laakiin saan ognahayba hal dagaalkan hadda gobolka Tigray markii hore waqooyiga dalka Itoobiya ka bilowday oo hadda muddo sanad ay jirsaday, wixii ka dambeeyey waxaa loo arkay dowladda Itoobiya si guud inuu ammaankeeda uu aada hoos ugu dhacay. Sidaynu ognahay ma aha keliya waxyaabaha hadda soo dhiirigeliyey dowladaha reer Yurub qaarkood inay dowladda Norway ku jirto, Sweden dabcan ay ugu horreysay inay go-aankan oo kale qaadatay, waxaa soo dhiirigeliyey ammaanka dalka Itoobiya oo maalinba maalin ka dambeysa aada u sii khatar noqonaya. Dowladda Norway keliya maynan ku ekaan inay dadkan tiri ka hor baaq bay soo dirtay oo ay muwaadiniinteeda uga digtay inay dalka Itoobiya aadaan sababa amni awgood. Dadka gudaha ku jiray ee dalka Norway u dhashayna dalalka caalamka oo dhanna way la qabeen, wax keligeedaha ma ahayn. Waxay ku booriyeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo baxaan waddanka maadaama uu waddanka amnigiisa aan la isku halleyn karin xilligan. Caadiyanna sida hadda jirta dalka Itoobiya xaweeyaan nimankii TPLF sanad ka hor baa laga saaray magaalada Baqala duurkay galeen. Muddo hadda kooban waxay horumar badan bay ka sameeyeen inay maqalay soo qabsadeen oo magaaladoodii gobollo badan oo axmaarada ka mid ay qabsadeen. Dhanka kale canfartii bay yimaadeen, reer galbeedkii inay shaqaalahoodii kala baxaan bay noqotay. Marka amnigani waa mid si guud u saameynaya. Laakiin anaga kajaaliyad ahaan markii horeba waxaan u arkaynay dadka iyaga ka yimaaday deegaanka ee nabadgelyada weydiistay dalka Norway in ay xaq u leeyihiin in si qoto dheer loo fiiriyo dib u celintooda waxa ka imanaya ammaankooda. Dadkani waxa weeyaan waddankan kumanaan sano dagaal iskaga jiray, ururo siyaasadeed baa ka dagaalami jiray. Dadkan waddanka yimaadeen amni darre ay u yimaadeen markii u horreysayba dalxiisu ma aynay imaaneen. Marka markii lagu qanci waayo qaabka magangelyada ay shacabku weydiistay dowladda Norway, dowladda Norway go-aan waxay soo qaadan jirtay inay dadka ay dib u celiso iyadoo marar badan aan ka cabaadayna oo leenahay dadkan la celinayo khataraha ku jira qaarkood. Dadkan qaar baa siyaasad waddanka u yimaaday, qaar baa waxaan ku dhahay maamulada meesha ka jira ay halis ku ahaayeen. Ilaa alaanan waxaanu sii taagannahay dadkan in la fiiriyo amnigooda iyo noloshooda iyo waxa ay kasoo carareen siday u saameynayso haddii dib loo celiyo. Go-aankan hadda u dambeeyey ee dowladda Norway kasoo baxay kajaalid ahaan aad baan soo dhaweyneyna. Waxaana u aragnaa ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan ummadda Somali State ee halka ka timaaday ee dowladda Norway ay ka fiirsatay dib u celinteedu inay xaq u heli doonaan in ay helaan cadaalad inta hadda aanu dareemayna in ka badan inay ka helaan. Waa lamaadsan tahay Nuur, waa maadsan tahay. Dabcan xaaladda guud ee Itoobiya waynu soo noqon doonaa. Kajaali ahaan dabcan halkan waxaa degan jaalad ballaaran adiguna gudoomiye hadda u tahay oo ah dadka kasoo jeeda Somali State oo ballaaran idinku sida hadalka ka dhawaajisay maadaama muddo sanad hadda dagaal aada u walaalay socday xaaladda nabadgelya ee dalkaasina ay aada u xumaanaysay. Dabcan go-aankana shalu soo baxay intaa ka horreysay waxaa macquul ahayd ama in lagu celiyey ama in lagu celin jiray ama in lagu celin kariyey. Ma isku daydeen inaad wasaaradda arrimaha dibadda oo kale ama hay-adahan qaabilsan celinta dadka oo kale si toosa aada ugula xidhiidhaan waraaqado qortaan aad tiraahdaan waddankii xaaladdaasa ka jirta waxaana macquula inay dad naftooda halis ku geli karta haddii lagu celiyo oo si toosa idinku aad ama isugu xilqaanteen ama aad cabasho ugu gudbiseen hay-adaha qaabilsan? Cabdishaaq, waa mahadsan tahay. Jaaliyadan horta Norway ka jirtay waqti dheer bay aasaasan tahay, ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano.
كدوات صدن يا دور سنة وي أساس أساسا هاي سعاشن إيو صدح ذي ورما ين ودك النور ويلا أساسا إن إلا مالك إلا أساسا إلا ما أنت تشاليدو وحي أو أحيد عض دتك ديجان ككي مادة أما من قليل دردو أي كينتاي أما دي علاديه زائد كاها إيو ودن كسعودي أي كينتاي وحان مركز كود دي كري inaan dawladda Norway wasaaradda arrimaha dibadda iyo si guud bedelka Norway inaan ula xiriirno ilaa iyo xilliga aan ku sheegay jaliidu ay dhisnayd waxyaabo ay u dhisantahay waxa kowka qodobka asaasiga ka waxa weeyaan dadka reer Norway jooga ee Soomaalida Somali state ka yimaaday ama gobolka Ogaden la ka yimaaday in ay helaan cadaalad inay ku helaan wadanka ay joogan waxyaabaha ka qadan waan isku daynay lawyer mar la qabtay ee wasaaradda arrimaha dibadda dhowr jeer baan la kulanay een maamuladi iga horeeyay way labada kulmeen een waxaan maleynayaa anigu lafteeda waxaan la kulmay lix bilood ka hor mar baan kula kulmay magaalada Yesheim halkan intaan ka baxay een marka dawladda Norway markastaba waan u sheegayna xaaladda kulba ka cusub meesha laakiin waa inaad ogaato Cabdisaaqo reer galbeedku waa silsilad isku xiran maxawayaan waxay iyagu rabaan inay arkaan bay toosh weyn iyo muraayada waaweyn u qaataan laakiin waxa ay qabaan inay ka sii jeetadaan dhibaato kasta oo wadanka ka socotay way ku adagtay inay fahmaan way fahamsan yihiin laakiin ka sii jeetanayaan raayo caalamka iyo saxaafadda iyo tooshashka waa laga sii jeedinaya markii loo baahdana sida hadda Ethiopia markii ay tagtay dagaalka lagu qaaday ay ugu soo jeediyeen saxaafadda caalamka iyo raayo caalamka oo dhan ay lagu soo jeediyay Ethiopia ee Fox ka loo saaray bay ugu soo jeediyeen en tusaale ahaan dadka deegaanka degan 30 sano ee jaliidan aasaasan tahay 30 sano ee nabadgelyo xabsi kofsi dib dil wax kasta oo ka socday laakiin reer galbeedku xilligaas maamulkii meesha joogay ee dabcan Norway ay ka mid tahay waxay wada shaqeyn la lahayd dawladda Ethiopia horeysay ee tan isbedeshay mayna arkayn marka waxyaabo badan inkasta waxyaabo badan dawladda Norway ay qabatay oo ama xagga nabadgelyahaana noqoto dadka ay nabadgelyo siisay nolol ay siisay shaqo ay siisay ee marar badan xataa ururadii aan siyaasiga ahay u dhaqdhaqaaqi jiray ee iyo jaaliyadka meesha ka jira ay garab istaagtay haddana waxaan islaahay wixii hadda ka horeeyay ee doorkii looga baahnaa reer galbeedka oo xadaarad iyo dimuqraadiyad iyo nafta bini aadamku inay macna leedahay sheega ma aan laga helin haddana waxaan u maleynayaa dadka deegaanka wax toos ugu socda saameyn dalka Ethiopia markii la dhaho dadka Ethiopia ka mid yihiin oo way saameynaysaa inaan la celin karin maadaama identity ahaan ay kasoo jeedaan deegaanka Soomaalidu laakiin inta badan hadda waxay ku socotaa qoomiyadaha kale ee Ethiopia hadda is ugaarsanaya ayay reer galbeedku inta badan ay hadda ay lawyer u yihiin laakiin dadka deegaanka yimaada ee Soomaaliyeed way saameynaysaa waana arrin aad u wanaagsan oo u aragno inay positive u tahay dadka deegaanka ka yimaada iyo si guud dadka Ethiopia ka yimaada waa maasan Nur qadba maasan tahay dhinaca kale haddaan ka eegno ee go'aanka waxa ka horreeyay go'aan in baq ahaa in dadka muwaadiniinta Norway ee kasoo jeeda ee dalkaas jooga ama u dhashay ee hadda ku sugan ama ku u safrayay inaysan aadin waana la dareemi karaa dabcan wadankaas oo xaalad amni darro ka jirto waxay u dirayaan waa in shacabkooda muwaadiniintooda ay badbaado helaan iyo meel nabad ah oo ay ku noolaan karaan dabcan halkana jaaliyad badan oo Soomaali oo kasoo jeeda Somali state baa degan oo si joogtaan ah ama u booqda ama ganacsi ahaato ama qoysaskooda degan ahaato degamada ama dalka Ethiopia bulshada saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa in wadankii ay u safri lahaayeen ama ganacsigoodii ama noloshoodii ama faamiliyadoodu joogeen dawladdu ugu digtay inaysan aadin dabcan nabadgelyo xumana ka jirto saameyn intee le'eg bay jaalada ku yeelatay Cabdisaaqo maasan tahay saameyn aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa oo dadkan deegaanka ka sii soo jeeda ee halka joogay familiyadoodii baa jooga oo wadankii ay ka soo jeedeen dad baa ganacsiga kule oo maal gashaday isi socodku markii awal hore caadi buu ahaa dadkuna dee wax culaysa ama caqabada mayna ka dareemaynin laakiin haddana waxaa barbar socda qofka Norway jooga ee looga digahayo inuu aado deegaankii uu ka yimaaday laftiisa waxaa laga yaabaa inuu fiiriyo xagga nabadgelyadiisa inuu ugu jiro wanaag inuu ugu jiro Sweden ma laha inay saameyn ballaaran ay ku yeelatay ka shacab ahaan isu socodkii laakiin haddana waxaa meesha taalla amni darrada ka jirta Ethiopia waxaa
baaq u wada diray dhammaan wadamada caalamka ee ka joogaan muwaadiniintoodu. Waxaa ugu dambeeyey wadamada East Africa ee waxay ka daadguraysteen wax alaale wixii shaqaale ka joogay. Wadanka Chinaha oo shaqada ugu badan oo shidaal qodista iyo waxaas ku hawlan, shalay keliya waxay soo saareen Aljazeera ay soo saartay qaybteeda Ingiriiska 15,000 oo muwaadiniintooda inay COVID-19 ay mareen warqadii testing ahayd, tigidadina ay buuqan gareysteen inay wadanka baxaan. Marka waad aragtay Mareykan baa isaguna sidaa sileeg, Ingiriisku wuxuu sheegay inuu ciidamo geyn doona sida Afghanistan, Kabul xilligii ay laga daldalahayay muwaadiniinta reer galbeedka inay geynayaan ciidan ka daldala meesha. Nabadgelyada intaan leeg haddana waxaa lagu soo rogay Kabo, waxaa lagu soo rogay Bando, baa lagu soo rogay wadanka. Markii wadanka Bando lagu soo rogo, cid kasta way ka faa'iidaysataa, ciidamada ka faa'iidaysan kara, maamulada cidii ay macnaha ay u hayaan xuluuf ay ka faa'iidaysanayaan. Anaga khaasatan ahaan deegaan waxaan ka soo jeedaa deegaanka Somali State, deegaankaasi 4 bilood ee u dambeysay dadka qurbaha ka yimaaday ee deegaanka u dhashay ee ku xidhxidhan ama lagu xidhxidhay waa xaweeyaan waa dad aad u tira badan. Xaweeyaan qaar Kanada ka yimaaday, Maraykan ka yimaaday, Yurubtan ka tegay, dhammaantood waxay xabsiye iyo ku muteen. Si guudna iyada keliya kuma aha, deegaanka keliya kuma koobna, Ethiopia kale wada faa'iidaysanayso qoomiyadda hadda dagaalka lagula jiro. Markii Addis Ababa iyo Ethiopia kale lagu arko, waa xaweeyaan waa la beegsanayaa, waa la gumaadayaa. Sidaas leeg Soomaalida laftigeedu maamul hore oo meesha ka tegay buu ahaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dad inay la xidhiidhaan, dadna waxaa laga yaabaa maamulkan siyaasadda hadda jira ee meesha jooga inay mucaarad ku noqdaan, kadibna loo saaro oo la dhaho wuxuu linki la leeyahay maamulkii meesha ka baxay, isagoo laga yaabo inuu sala lahayn qof shacab yahay. Dad badan ba hadda Addis Ababa laga afduubay oo ogtihiin, oo madax iyo mas-uuliyiin oo madaxweyneyaal deegaan ka soo maray. Oo marka dhibaatadani hadda waxa weeyaan qofka bini aadamka ee Yurub jooga ama Norway jooga ama Maraykan jooga, waxaan u arkaa inuusan fiirinin keliya isu socodka meesha uu tagahayo, laakiin amnigiisuna inay ku jirto intay Ethiopia isbedeleyso inuu meesha uu joogo iyo deegaankiisa inuu sii joogo. Waa tahay Nuur, si wanaagsan baad u sharaxday. Dabcan waxaynu ugu dan leenahay waa in aynu shacabkeena ka soo jeeda Somali State, adiguna gudoomiyaha u tahay, dabcan inay xaaladda hadba la socdaan meesha ay marayso, iyo aysan camal ama sahlan ama hadba wadankan ay ku nool yihiin go'aamada ka soo baxay dee ay dhegeystaan oo maqlaan oo ogaadaan muhiimadda aynu qodobkan usoo qaadanay. Waa saa dabcan gudoomiyaha jaaladda, waa tahay wixii ka dhacay Afghanistan muddo ka hor waa la ogaa in dad badan oo halkan ku noolaa iyagoo halkaa jooga ay qab ku dhacday, xaalad adag la kulantay, ay noqotay in dee ay disperate xaaladu noqotay oo meel wax laga qabta la garan waayey. Dabcan dee dad Soomaaliyeed oo waxaa tihiin kolay iska warhaya oo halkan degan oo jaalad leh, wax ma jiraan camal xataa liisti in information aad siisaan dadka haddeer oo kale wadanka yimaadaaba dhibaato ka socoto, dagaal ka jiro oo xoogaa igsoo deegaanka Soomaaliya isugu hadda ka la degan yahay, haddana dee laga yaaba in Arsabo iyo meelaha kaleba joogaan inaad u digtaan oo tiraahdaan war xaaladahaasaa jira ee la socda, hadhow wax kastaa dhici kara, dee waynaad lasoo safaaraddoo kale la xidhiidhaan oo aad xiriir la samaysaan haddii wax idin ku dhacaan oo kale, ama inaad idinka iyo dee wasaaradda arrimaha dowladda Nuur oo kale aniga ka wada hadashaan ama midi qorshaysanta. Waa mahadsan tahay dhowr su-aalood is saaran weeyaan Cabdisaaqow. Arrinka la dhaho Soomaalida information ma siiseen deegaan kasoo jeeda, horta caadiyan dad Soomaaliyeed naha waxaa la dhahaa Soomaaliga markuu ka hor yimaado subax soo kacdo maxaad ku baryay lama dhehe, maxaan ku baryay baa la dhahaa, oo dad inta badan akhbaartu ay kasoo daahdo manihin akhbaarta weyn meeshan guryahayna ku wada haysanaa. Dadkuna wadanka Norway degan inta badan saxaafadana way la socdaan, wayna akhristaan wixii information kajaaliyad ahaan iyo ka Soomaali ahaanana wax badan iskuma keena qarsoono. Laakiin waxa hadda taagan waxa weeyaan qofka raba inuu Ethiopia xilligan xaaliga u safro jaaliyadda Norway Somali State kasoo jeeda waa inay ka fiirsato, iska ilaaliso, ay ka taxadirto meesha ay ka degayso, meelaha ay marayso. Inta badan waa ka fursad badanahay Ethiopia kale, oo annaga waxaa nagu xeeran walaalihii Soomaaliyeed oo dhan baa ku xeeran deegaanka, oo ay u fududahay inay meelahooda ay isticmaalaan. Laakiin waxaan leenahay culayska hadda meesha ku jiro, deegaankeenu waa nabad, wax hadda dhiba kama jiro, dagaal kama socdo. Khalkhalka guud ee Ethiopia way la qabaan, oo dee waa wadanko ay ku hoos jireen, gumaysanaya weeyaan, way ku qasban yihiin inay isku wax dareemaan. Laakiin cala aqal maanta wax weerar ah ama dil ama xarig baahsan oo dee sida hadda Addis Ababa ka socoto kale ama dee ciidamo ciidan oo isor fadhiya ma jiraan.
garoomada aynu leenahay iyo erboodada deegaankeena ku yaala si nabada looga shado si nabada looga baxa meesha hadda uu khalkhal ka jiro waa magaalada Addis Ababa caasimada dalka Ethiopia oo hadda Maraykanka iyo gobollada kale dagaal ka socdo oo afarta iyo xmaarada iyo gobolka Tigreega hadda waad arkaysay oo Maraykanka shalay wuxuu u digay bilotada diyaaradaha wada ee Pole International ee ku degahay airportka Addis Ababa inay halis u yihiin lidka diyaaradaha in lagu dhufan karo marka waa inay macnaha ay ka taxadaraan taas marka whatever anaga xaqiiqda ka hayna waa iska yartahay ma dhigi karo meel lid ka soo gaaray joogan ma dhigi karo way ka fogeeyeen laakiin waa wax hadda ka soo baxay ilaa alaano saxaafadda caalamka ka soo baxay reer galbeedka inta badan khaasatan Maraykanka ugu horeeyo ay baahiyeen waxa la marka dadka shacabku waa inay ay idaacadaha la socdaan informationada akhriyaan isku dayaan wixii marka ay safrahayaan waxa macnaha xaqiiqada ay dhigtay safaaradda oo kale ay la xiriiraan iska diiwaangeliyaan waliba waxaan ku boorinayaa in la isticmaalo wadooyin kale ilaa hadda intay nabadgelyadu si u noqonayso inaan Addis Ababa toos loo isticmaalin sababtoo ah meesha qowmiyadaha jira qowmiyadaha Itoobiya degana way isku khasban yihiin walaala ma aha ma ismana ogola soomaali axmaaro raalli kama aha soomaali soomaali axmaaro raalli kama aha tigreer axmaaro raalli kama aha canfar soomaali raalli kama aha iyaduna raalli kama aha waxaan oo dhan waxa weeyaan waa critic weeyaan waa dadkan waa dad la isku qasbaayo weeyaan marka si aan looga faa'iideysanin dhibaatada meesha ka jirta dadka shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideysan aan waxaan ku boorin lahaa inay isticmaalaan wadooyin kale any wado oo ay ka soo geli karaan deegaankoodu waa ballaaran yahay meelo badan buu xuduud la leeyahay Soomaaliya xuduud la leeyahay Kenya xuduud la leeyahay Ethiopia Djibouti meelo badan bay isticmaali karaan marka khaasatan meelaha hadda uu ay dhibaatadu iyo digniintu ka soo noqonayso Addis Ababa waxaan is leeyahay waa muhiim inay ka fiirsadaan inay toos uga degaan.